قدوميها قبل كساحل علي عبدي عبد الله علي عسه هيا سلوين دونا إلى سلوين قدوميها دي الحين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مدنى مصبح عبدي حبناها قلها وزير الله قدومي أكفقان كواد حسبك كل مياه وزير هوري أما أمباسدور عبد الله محمد دعالي تليها عيدنا كقرنكا ماريا ياشا لما أنبا أرضي ذا إيا والدين تا بحد اللقنكا صحافة تليها ياشا عيدا مضا أرضي تاي تليها قيبتا قبل كيو تليها عيدنا كيلالا حيبها يا قبل كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلاك بعدي انت انا نقلن شامع عدا ايو الرمي هيدا وحن دون يا اينا فرصدا كفا ايدي استو انا قو كوهاد ليا مقعينا مقع قبل كساحل وحن كلمة هم بليا ايا بوغادينا كورانا يا صفر كي مدحوينها ايو وفتقا وهقامينا ياي اكبل او ذي قبل كساحل قبل الله باريقا كسور لما ذي قوشا وهدياتهين dadweynaha gobolka saaxil halkan aad ka bilowdeen shamici safarkaasi iftiimiyay ayaan hambalyo iyo boogaadin oo ayaan kelmad ka oranayaa waxaan leenahay aad iyo aad baan gobolka saaxil iyo goboladii kaleba aan oo barasaabada kalena magacooda ku hadlaya aan u boogaadinayaa sidii qiimaha badnayd ee madaxweynaha iyo waftigiisa loo soo dhaweeyay waxa kale oo aan yara raacinayaa in iyadana doorashada soo socota 13 November iyadana Ilaahay nabadgelyo inagu gaarsiiyo sidaas oo kale aanu diyaar u noqono sidii madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Xasan Saad Saajin oo madaxweyne ku xigeen sharaxani ay ugu soo noqon lahaayeen talada dalka inta hadii aan ku dhaafo waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda culuumta badda oo ah banjkii sagaalaad iyaga iyo intii ka horeysayba waan hambalyeynayaa waxa kaloo hambalyeynayaa waalidiintooda iyo macallimiintooda waxaan hambalyeynayaa oo aan runtii ammaan u jeedinayaa gudoomiyaha jaamacadda badda cabdiqari oo nintin dadaal badan ah sida uu maayar kuba tilmaamay oo aan hadhiya habeen ka nasanin sidii ugu dadaali lahaa jaamacadda sidoo kale sacado isaguna boordka jaamacadda ka mid ah iyagana runtii waan hambalyeynayaa waxaana sida ka muuqata khudbadii uu gudoomiyaha jaamacaddu jeediyey ay ku jirtaa jaamacaddu koritaan haddii ay tahay sanadba sanadka ka dambeeya ardayda soo gelaysa jaamacadda ama ka qalin jabinaysa iyo haddii ay tahay structureka iyo dhismaha jaamacadda waxay ku jirtaa korriin mudan madaxweyne waxaan boogaadinayaa oo dhiiri gelinayaa jaamacadda culuumta baddu inay tahay maadaama aynu leenahay xeeb dheer oo 850 kilomitir ah oo khayraad badani uu jiifo dalkeennana uu u baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano in la dhiiri geliyo oo jaamacadda baahiyaheeda runtiisi si dhow loogu loola socdaayaan iyadana intaasna waan raacinayaa waalidiintii iyo ardaydaba waxaan leeyahay hambalyo waxaan un kolay inahaasun baan ayuunbaa ka odhanayaa macallimiintana iyagana aad baan u hambalyeynayaa macallimiinta ajaanibkii halkaas soo fadhida oo iyaguna af soomaaligiina bartay iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu